odayaasha iyo wax garadka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin ayna soo dhaweynayaan shirka looga arrinsanayo arrimaha Jubbooyinka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho isla markaana uu yahay mid wax weyn ka bedeli doono hannaanka siyaasadeed ee deegaanada Jubbooyinka qaar ka mid ah wax garadka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in tani ay qayb weyn ka tahay isbeddelada ka jira dalka Soomaaliya waxayna sheegeen in hawshan ay tahay mid loo baahnaa muddo hore balse xilligan ay timid iyagoo sidoo kalena farxad ka muujiyey booqashadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu dhowaan ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaana wax garadkan ay ugu baaqeen qaybaha shirka uu socdo in wax waliba laga hormariyo masaalixda ummadda loogana wada shaqeeyo sidii la isaga kaashan lahaa samata bixinta bulshada Soomaaliyeed oo muddo 22 sano ah burburi foodo ku soo jirtay shirka ayaa waxaan loo aragnaa inuu yahay guul runti u soo hoyo degmada Soomaaliyeed deegaankaas Jubbooyinkana gooni u sii ah runti wax yar haddaan dib ugu noqdo waxaan markaa aaminsanahay shirkan waqtigiisii mar hore ahaa hase ahaatee mar walba oo la muxuu tibaadana waa loo baahan yahay boqolkiiba boqol baana taageeraynaa waxaana aaminsanahay inay tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan in loogana muxuu ahaa horey looga qaadi doono tallaabo waxyaabihii caqabooyinkaa jiray guulo laga gaari doono taasan aan aaminsan shirka waxaan maranaa inuu maalintaa shir fiican yahay uu maalinta isu keenayo dadka Soomaaliyeed oo laaha ka sheeganayo oonan doonayna meel kastaba Soomaalida maanta inay isu imaato oo ka waantoodo kala tagga iyo maalinta isaasashada faraha badan waxaan u baaqaynaa inay ka tanasulaan waddanka dib badan uu soo maray iyo qurbur badan ee rafaad uma baahna qurbur kale iyo haddana maarata in dowladda mucaarado waxaanu leenahay khawaantooda waxyaalaha awoodda mataagantii iyo caadifada dhan idinkun dad islaam ah oo diinti iyo wadadaashee walaala ku ah inaad isku aamintaan oo si aad ku hadlashaan ayaad idin rajaynaynaa waqtigii qabiilka iyo waqtigii kale ololeysiga iyo waqtigii ninba meel uu istaagahayeyna waxaan rajaynayaa inuu noqdo ninkii soo dhammayn lahaa ee Soomaali isku meel iyo isku aragti ka dhigi lahaa annaguna wixii ducaa iyo wixii maxaan u dhahaa ra'yi ahba dadku inay ku kabaan baanu ka codsanaynaa shirkan lagu qabanayo Muqdisho ee uu madaxweynuhu iclaamiyey waan soo dhaweynaynaa odayaasha dadka siyaasadda dhammaantood inay tagaan Jubbooyinka ay waa hadalka ka qayb qaataan wixii ay qabaan iyo waxay tabanayaanna ay sheegtaan wixii khilaafihii jirana ay hadal ku xaliyaan baan iyagana ka codsanaynaa annagu siyaasiyiin ma nihin waxaan u ahaa iyaga reer walba ay kan meesha ah inay meesha ku hadlaan jeclaan lahayn anagu haddan gurba joognay waxaan u baahanna waxaan u umannahay nabad anagu hadda dalab ilmaa mood ka warbaan xajka ka imaaday meeshaas dadka dowladda leh sida looga ixtiraamayo iyo sida loo hagaajisinayo dadka sida loo qaabilayo iyo Soomaali danciga iyo dhibaatada ay ku jirto waa meesha Ilaahay nagu caabudahayay baanu soo aragnay meel walbana baahidanagu sidaasay u taallaa tanaan joogna saaray u taallaa meel walba oo kalena saasay u taallaa marka annagu waxaan baahi u qabnaa dowlad Soomaaliyeed iyo waddan Soomaaliyeed baan baahi u qabnaa hebel iyo hebelaayo midna baahi uma qabno dilaalna intuu naga soo faa'iidaysan karay iyo intuu na jiidi karay iyo xagga noo kala wadi karay uu noo wadnay runtii waan taageersanahay waana ku faraxsanahay in soomaalidu isfahanto isu tanaasusho waa wax lagu farxo aad aanu rajaynayna insha allahu tacaala wixi dhimana inuu dhammaystirmi doono waxaana hadda mar labaad leeyahay madaxweyne arrimaha soomaaliya iyaday tahay inay isu tanaasuso iyadanay tahay inay isla dhammayso waana ruuxu hadduusan walaalkii u tanaasulin cadowgii isu tanaasulaya marka dhammaan soomaali waxaan u rajaynayaa inay gacmaha isqabsato oo ay iyadu isu tanaasusho Abdullahi Maxamuud Amin, Abdullahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.